markaan soo socdo waxa jira inay kala yaacnaada hadii madaxdiinu gabadhu marka aad waxa ka weydo oo adigoo jooga ay halkaas ka jiftay gudiga maanta oo maxay tooy gaas biyo lagu keen waayo oo meeshay midba ka baxdo waxaan markaa gabadhu ku qabaysaa haddii walaas haybada gaba baqay waxa laga baqaa inuu xalaaqa laga baqaa ninku inuu xalaaqa laga baqaa oo aduu xalaaqa galabada dhacdo aadu markuu jacaylku waa intan horow ee macaan baa uu kala qaadanay waxa sumaha marka aan waxa ku qiyaas lahaa ninku shan sanadoodba every 5 years maalin waa inaad aad magaranaysaa aad laba dharbaax ku dhufataa every 5 years saasoo jacaylku markaasuu dharbaaxdaa shan bay ku shaqaynaysaa shantaasu markay dhammaatana mid kale ku dhufo shan bay ku dhammayna saasay ku soconaysaa baasho maa waa saa wanu ahaada haddii kale socon maysid aa soona qabsada